shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxa maanta shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed waxana shirka looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga iyo wadamada khaliijka oo dhawaan qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ay ka soo horjeedsadeen go'aankii ay dawladdu ka qaadatay arintaas wasiirka warfaafinta dawladda Soomaaliya Engineer Yariiso oo la hadlay gabagabadii shirka saxaafadda ayaa sheegay in ayna maamul goboleedyadu xaq u lahayn inay ka hadlaan arinta khaliijka arrimaha kulanka looga hadlayo wax ka mid ah amniga qaranka mowqifka Soomaaliya ee arrimaha khaliijka miisaaniyadda 2018 iyo arrimo kale maanta bacdama ay tahay 12 September ahna maalinta nabadda adduunka golahu waxay hoos ka xariiqeen ahmiyadda nabaddu u leedahay dalka Soomaaliya isla markaana ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in nabaddu la wada ilaashado horumarka dhanka amnigana loo baahan yahay in la wada xajisto kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaar ku-xigeenka ayaa golaha wasiirada u sheegay muhiimadda ilaalinta sharciga iyo nidaamka dowladeed kadibna golaha wasiiradu iyagoo tixgelinaya xaaladda dalku sugan yahay ayaa waxay isla garteen arrimaha ku aadan muranka khaliijka ama wadamada carabta arrimahan soo socda kow golaha waxay si adag u ayibeen mowqifkii dowladda federaalk ee bishii juun 2017-kii ee qeexayay in soomaaliya door dhexdhexaad ah ka taagan tahay muranka wadamada khaliijka qaarkood una aragto inqilaafka jira lagu xalliyo si nabadgelyo ah oo ay walaaltinimo iyo diblomaasiyad ku dheehan tahay labo dowladda federaalk soomaaliya waxay ku guuleysatay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyadoo qabatay laba shir lixdii bilood ee ugu dambeysay taasoo ay muhiimadu ahayd ka wada shaqaynta xoojinta amniga iyo midnimada qaranka maxamed cabdi cismaan maxamed faradheere star tv magaalada muqdisho